بنت وحات كلها هاي نوكا غويو وانا ما وراني حقريري وحقوق ابا وانا ما وراني حقريري وحقوق ابا انتي وحات وميدان خوي لغا horta marka ugu horeysa waxaan idin leeyahay waad mahadsantiin sidaad ii sharafteen ilaahay idiin sharfo mar labaad aniga dalkan wax badan baan ka maqnaa laakiin maanta waxaan ogaaday inaan dad leeyahay iyo dal markii hore dal iyo dadtoona maanan lahayn cayl baan ahaa oo cayl ah maanta markii intiina hadalka waa iga soo baxay waa ooyin waxaan la ooyay waddankaygi markaan imid iyo ummadaydii say ii sharfeen ee ii garab istaagan yihiin de waxaan ku soo farxadan koobi kara maa ilaahay waxaan ka baryayaa in ilaahay ummadda soomaaliyeed qalbigooda in allah isu naxariis isu geliyo baan ilaahay ka baryaynaa dalkanaga inaan ku noolaano inta noo dhiman ina baan jecelnahay ilaahay nabad dalkeena iyo dadkeenaba nabad allah siiyo intaasaan idin leeyahay waad mahadsantihiin intaas oo saacadood baad ii noo taagnaydeen banaanka intaa waan idinka mahadcelinaynaa.